aamina gacanta ka gardaran ay dishay ay ahayd gacantii ikraan ka dambaysay. Aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in aamina gacanta ka gardaran ay dishay ay ahayd gacantii ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan, walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweed uu isoo wacay oo iskhilaafeen guddoomiyaha siit ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, wuuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaasi la bedelo. Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaahay iga sarreeyo. Saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa oo lii leeyahay kursigaas aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa, waa hayaa messageka. Waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd, dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Waad mahadsan tihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xalay shirkii Ikraan gabadhii dhimatay oo xildhibaanadeed aamina loogu dhigay taxsiyada looguna ducaynayay. Waxa uu ka sheegay in dadkii dilay Ikraan taxaliil ay dileen aamina. Arrintaas waxaan ka weydiinaynaa wax saaxiibkii Cabdi ila jooga, Cabdi Noofa Faahiban. Ra-iisul wasaaruhu xalay uu hadlay, wuxuuna sheegay dadka dilay xildhibaan aamino inay yihiin dadkii Ikraan dilay xildhibaan aamino. Waxaan ognahay Ikraan inay ciidamada NISA ay afduubeen, iyagana hadda weli gacantooda ay ku maqan tahay meel ay jirto, laakiin lagu eedeeyay inay iyagu dileen iyagoona dhaheen shabaabaha iyo gabadhiyaa dilay. Haddana ra-iisul wasaaruhu xalay wuxuu sheegay labada qof inay isku dad ay dileen. Bal inoo faahfaahi waxaad ka hayso. Walaahi maad colaad aad iyo aad u mahadsan tahay warka Maxamed Xuseen Roble waan dhegeystay. Meesha uu warka u socdona waa meeshaas uun hadalka sidaa u dhigta waaye. Meesha warka u socdo aamina dadkii dilay iyo dadkii dilay maxaa ladhahaa Ikraan waa isku mid. Sheekada meesha u socotaa haddii aan si sax u eegnana oo aan u abaarnana, dowladda Soomaaliya ayaa dishay ayuu leeyahay oo asaguba ka mid yah. Okay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu eedeynta u jeedinhayaa dowladda Soomaaliya oo asagaba uu ka mid u yahay inay Ikraan ay dishay. Waxaa kaloo intaa uu ku sii daray maalinkii kuraastii ay xildhibaan aamino u tartamaysay ay isku qabsadeen asaga iyo Cali Guudlaawe iyo guddiga Siid ee Hirshabeelle ay isku qabsadeen ee uu soo wacay madaxweynaha Cali Guudlaawe ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay arintaas inaan ninka xilka ka qaadan rabaa. Kadib markii ninka xilka laga qaaday, fariin waxaa ii soo dhacay buu yidhi inaad kursiga boobtaan baad rabtaan, laakiin waxaad ka qaadaan ayay leedahay, waan iska keen celinaynaa. Saasaa laygu dhahay fariinteena waan hayaa buu leeyahay. Dadka u soo hanjabahaya ee uu sheegahayo ra-iisul wasaaruhu sooma mudnayn in uu si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu sheego oo uu bayaamiyo si loo ogaado waxaa xildhibaanadana dilay, Ikraanna dilay, asagana usoo hanjaba qoraalka usoo diray si caadiya inuu nagu soo dhigo la ogaado dadkaas arrinta balka waran. Walaahi mahad colaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka fariinta usoo diray iyo dadka u hanjabaayo iyo wax dhan oo ka hadlaayo waa dowladda Soomaaliya. Warka meesha u socda waa fahmi kartaa. Haddii uu ku dhahay dadkii aamina dilay iyo dadkii Ikraan dilay waa isku dad,
fariintan meesha looga soo dirayna waa dowladda Soomaaliya, warkaas uu iska cad yahay asagoo sarbeebana ayuu sheegay mahadow. Marka kaas meel doondoon uma baahno, dowladda Soomaaliya dad ka mid ah usoo hanjabay, fariintan meeshaas ay ka imaaday sida aniga dareemayna iyo warkiisana ku cadda. Warkan ra-iisul wasaaruhu wuu sheegahayaa waxbuuna qarinhayaa oo uu ku dadahayaa ninka guddoomiyaha amniga Cali Yare xalay bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray haddii uu ra-iisul wasaaruhu uu ogyahay dadkii Ikraan dilay ama aamino dilay uu ogyahay, waa in loo sheego ummadda Soomaaliyeed si cad, intuu si fiican u soo hor istaago, fartana uu ku fiiqo sidii maxkamad loo geeyaa loolana xisaabtamaa. Sooma mudnayn ra-iisul wasaaruhu inkastoo uu sheegay dadka, haddana wuxuu sii ku sii daray dadkii soo abaabulay lacagtii kharashkana ku bixay meel dheerna ka keenay way joogaan wayna nool yihiin, inuu sheego soo lama rabin si ay ummadda adduunka caalamku uu ogaado haddii ay dowladda uu ku eedaynayo oo asagu uu ka mid yahay in uu dhaho hebel iyo hebel ya arrinka ka dambeeyey cadaymana uu soo bandhigo oo uu dhaho dadkii dembiga galay waaka sidii adduunku oo la xisaabtama ama dowladda Soomaaliyeed wixii ay maxkamadahooda oo la xisaabtamaan loona hadlo ama ummadda Soomaaliyeed ay u ogaato inuu bannaanka soo dhigo. Soo ma quruxsanayn walaahi maad culada horta warkan war iska moogtahay isheeg toos hadduu sunu abaaran xataa si dadban ayuu u sheegay. Ikraan tahliilna gabadha waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya, aaminana waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya. Warkiisa meesha u dhacaya qofna muusan magac dhawin, laakiin dowladdu way badan tahay, ciidamay leedahay, taliyaalay leedahay, wasiiray leedahay, waxay leedahay isheeg madax sareyso oo isheeg fahad iyo farmaajo ugu sarreeyaan. Marka warkiisa ninkaas meesha u dhacayo oo annagoona warwareegin, waxay u egtahay toos in dowladda Soomaaliya, filla Soomaaliya ay ka dambeyso dhibka dhan, gacantana ay wax walba ugu jiraan, ayagana ay macnaha mas-uuliyadiisa ay qaadayaan. Saasay warkiisa u dhacaya, inkastoona shaqs shaqs uu magacaabin, haddana warkaas wuxuu ku eedeynayaa nisa iyo farmaajo haddii aan si sax u abaarno. Arrinta sirta duulimaadsiimada dowladnimada iyo nidaamka dowladdu ay ku dhaqanamayso kamid ma aho ereygan. Sida muuqata waxaa la rabay in waddanku maxkamaddu leeyahay in maxkamadaha caddaynta la keeno la gudbiyo, dadkii falka baaritaan lagu sameeyo investigation lasoo caddeeyo, wixii markii la ogaado in si toosa la ogaado haddii ay faad iyo xitaa farmaajo ka dambeeyo in lagu soo cadeeyo warka ayagana sameysa caalamkana loo gubayo loo gudbiyo hadday Soomaali xitaa wax ka qaban weydo marka. Laakiinse hadalkii waa la sheegahayaa wax cadaynana hadda waxaa ku jira madmadow baa ku jira, dadku shaki badan bay ka qabaan. Ra-iisul wasaaruhu waxay ummadda Soomaaliyeed maanta baraha bulshada waxaa la isweydiinayaa muusi cad wax noogu sheego dadka ayaga aan si fiican u aqoonsanno loo abaare ha la ogaado. Marka adigu maxaad ra-iisul wasaaraha hadda aad kula talin lahayd inuu warkan uu si toosa uu ugu sheego ummadda Soomaaliyeed? Walaahi Maxamed Xuseen Rooble, hadda horta dowladda Soomaaliya asaga ka mid ah Ikraan markii la dilayayna asaga xilka hayay, maxaa ladhahaa isheegan markii la dilayay aaminan asaga xilka hayay. Marka asaga wuxuu leeyahay inta karaankeyga xaq dadaal waan sameeyey, dhan walbana waa isku dayay, wayna isuurageli weysay. Marka ma garanayo haddii uu hadda uu awood u leeyahay inuu wax toos u sheego ama inuu asaga nafsidiis u baqanayo ma garanayo. Laakiin arrinta Soomaaliya gabdhahaas la dilay waxay ku mamareysanaysaa dowladda dhexdeeda, kamana fogo. Inta aqli lehna way fahmi kartaa, mar walbana waxaa waaye isheegan waa wax uun iska muuqdo. Marka waxaan sida ilaaha naga og, laakiin uun dowladda Soomaaliya ayaga isku eedeynayo dhexdooda ayayna arrinta ka jirtaa. Hadday isku cadeynayaan haddii kaleetana ayaga u taala, anaga waxba kama qaban karno, shacab ayaana. Okay. Qaraxa Soomaali mar daa-in uu ka dhacaa dad badan oo Soomaaliyeedna uu ku dhammaaday, haddii dowladeeda lafteedaba laleeyahay way isqarxinaysa iyada islaynayso qaraxyadan dhan ee waddanka ku socdaba, sooma taas ka mid ma noqonaysa in dowladda lafteeda ay waddankaba iyada lafteeda qaraxa ku wadaba? Waa ujeedaaba. Hadda maalintii gabadhii ee dhimatay ilaa hadda dhibka gabadhaas soo gaaray iyo dhimashadaas waxaa lagu eedeynaya dowladda Soomaaliya ayagaana laisku faraa isku fifiiqayay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhintana dowladda dhexdeeda isku eedeynaysay, waa la siyaasadeey, saanbay wax u jiraan dhexdeena waaye. Ninkan siyaasada loo dilay, afkiisa loo dilay, gabadhaan saas baa loo dilay, wixii dhanba saasaa la dhahayo. Marka eeda dhexda ayay kunu noqonaysay, haddana weli waan sidii dowladda dhexdeedana waxaa waaye kala shaki fara badana ka jiro. Rooble iyo dowladdana way iskhilaafsan yihiin, khilaaf soo jiitamay ayaa jiray, nin walba meeshiisa isku buusaya. Marka saasaa faraha laisugu fifiiqayaa 24 saac, ma fahanta?
اوكي واركاني صبحنا هلكا ايو نوغو دان يهي وان انكسو غبغبينينا اخيرتا هودا نغال صعناي ساس ايو كولانتي دنب او وناكسن